maaragtay kursiga uu ku fadhiyo matalaada maaragtay ugu fadhiyo ayay ka mid tahay gobolka sool iyo guud ahaan gobolada a c c marka la fiiriyo nidaamka for bointy five ka iyo sida ay soomaalidu wax u qeybsato waa cidda matalaada ku matasha heer federaal wuxuuna ku fadhiyaa kursigii labaad ee ugu sareeyey dalka soomaalia waxu maanta soo saaray inuu guddi u magacaabay dalka turkiga turkiga soomaaliya garabbay siisay waqhtiyo ay liidatay soomaaliya ayaa loosoo usoo gurmatay balse laakiin oda dhacameed siday u kala sarreeyaanba loo kala qaadaabay soomaalidu tirahdaay waxaa mudnaantale mar kasta dalkaaga iyo dhibaatada gudaha dalkaaga ka jirta inaad mudnaanta siisay ra-iisul wasaaraha soomaaliya marka waxa u shaqeeya ajaanib iyo dad kale aaway shaqadii loo dirmaday aawey xataa matalaadii miyuu cabsanayaa meesha guri xabsi auu ku jira waa la yaab marka arrintaas waan ku hor istaagi doonnaa arrin kaleoo iyadana ka taagan magaalada muqdisho ayaan iyadana kuhor istaagi doonaa dadka reer muqdisho markii ay dowladii hore ay jirtay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxay ahaayeen dadkii lagu awrkacsanhayay duwladana looga hor yimid dagaalka iyo maaragtay waxa weyaan brobonagaadada loo adeegsanhayay villan soomaaliyaanu galaynaa oo farmaajan kasoo saaraynaa dadkii loo adeegsan hayay ee xaabada laga dhiganay ayay ahaayeen ciddii xaabada ka dhiganaysay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ba xukunkii mar kale alla u qoray oo dib aya ugu soo laabtay kaylada iyadooo toddoba bilood keliya uu xukunka soomaaliya sideed bilowd aan haahda meelahaas uu joogo ayaa waxa weeyaan waxaa soo baxaysa qeylada iyo cabaadka iyo dhibaatada ay ka sheeganayaan xasan sheekh maxamuud dadka soomaaliyeed kama waayo arkaan miyaa siyaasi dhuunaqaataa oo dad kale u shaqeeya oo marka uu dan leeyahay dan qabiil ku ka urkacsada nidaamka dowliga muqdisho iyadoo amniahaan ay sidan ka wanaagsan tahay dhaqaal ahaanna ay ka fiican tahay mushaharaadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada iyo guud ahaan dowladdu ay helaan bil kasta ayaa waxaa la burobagaandhaynahayay farmaajo waa mareexaan iyo waa qabiil ay lahaayeen maanta ayagiibaa haddaba cabanhaya arrintaas iyadana waa kor istaagi doonaa iyo dadka soomaaliyeed ilowshi dhawida wixii shalay lagu awrkacsanhayay haddaysan ogeyn oo marka laguu awrkacsanayee dabka laguu shidanhayo ee xaabada lagaa dhiganayo kursiga maaragtay laguu fuulhayo haddaadan fahmi karin war dantaydu ma ku jirtaa ninkan oo aad markasta raacdid uun qabiilka iyo qabyaalada durbaan qabiil markii laguu tumo aad halkaa un u arodid nasiib daradeeday leedahay <muchdishay> marka dambena adiga midhaheeda guran haya oo faaidadeda durba helhay markawaxaa moodaa muqdisho iyo dadka reer muqdisho inay durbe ay marti gelinayaan midhihi ay beerteen madaxweyne xashek maxamuud dadkii garab ordayey fila soomaaliyagala haynaa shan boqol oo askari baan haysanaa waa inuu kasoo baxo lahaa si iyagoo maragta waxweyaan fila soomaaliya geeyey codbuu ku tgay xxash maxamuud maant ufadutgyorm bal ayayuyadana si kooban u tusaynaa sida dadka soomaaliyeed aysan siyaasadda fahamka ayna uga lahayn ayna una gelanayn xataa maslaxadooda la-aanna maslaxadda guud ee dalka soomaaliya waa maslaxada guud ee dadka soomaaliyeed qof walba ee dalka soomaaliya u hagaaga iyo madax uman oo dalka soomaaliya hogaamisa dowladnimo iyo cadaalad u samaysa ayaa maaragtay qof walba anfacaad uu ku heli doonaa qofwalbana waxa uu raadinay uu ku helaya hadaad nabad heshid cadaalad heshid nidaam dowliya iyo adeegyadii dowlada laga helaya aad heshid waa faa'iidada ugu weyn laakiin haddii meesha cadaalad darre timaado oo qabyaalad iyo eex iyo masuq maasuq iyo boobka hantida ay meesha timaado haadiguna waad dhibanaanaysaa guud ahaam bulshada soomaaliyedna way kula dhibanaanaysaa waxaan ku horreynaynaa daawadayaal bal ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaa ka soo yeedhay waan nasiib daro in dalka uu mas-uulka ka ahaa welibana dadkii uu matalaada kulahaa isagoo ka aamusan oo afka ka qabsaday in uu meelo kale iyo dalal kale oo shisheeyay in maaragti wax weyaan uu guddiyo u magacaabay ra-iisul wasaareha xukuumadda soomaaliya xamse cabdibarre ayaa xalay magacaabay guddi qaran oo loo xilsaaray gurmadka dhulgariirkii ku dhuftay dalka turkiga guddigan ayaa ka shaqayn doona sidii ay u muujin lahaayeen taageerada shacabka iyo sidoo kale dowladda soomaaliyeed ay la garabtaagan yihiin walaalahooda turkiga raiisul wasaare xamse oo ngarowsan sida ay turkigu ugu soo gurmaday ee shacabka iyo dowladda soomaaliyeed xilligii adkaa ayaa go'aamiyey in maanta aysan eka hadhin dowladda iyo shacabka soomaaliyeed garabistaaga caalamiga ah ee loo fidin haya dalka turkiga oo ay ku habsatay musiibo ballaadhan ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare xamse cabdibare ra-isul wasaare xamse cabdibare ayaa bayaanka ku cadeeyey in magacaabista guddigan uu kala tashaday madaxweynaha dalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud guddigan oo ka kooban kob iyo toban xibnood oo isugu jira wasiiro culimo iyo sidoo kale aqoonyaano soomaaliyeed ayuu soo magacaabay ra-iisul wasaare xamse cabdi bare kuwaasi oo kale ah kow wasiirka cadaalada iyo dastuurka e mudane xasan macalin maxamuud laba wasiirka arrimaha guddiga federaaleynta iyo dib u heshiisiinta mudane axmed macalin fiqi sadex wasiirka waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare faarax sheekh cabdiqaadir afar شيخ بشير أحمد سلط يا إيه شيخ عبد القادر سومو سلطان عبد القني قراني يا إيه عمر حسن محمد يا إيه أحمد محمود يوسف يا إيه أحمد شروع محمد يا إيه دنيا محمد علي بروفيسور حسين ليبان كم <applause> يتم كاسي حبنات أيوم مجابة حتى بدأ وضع يا روح اسم برجع دونا ما هو تركي جاينا يسومالي لي أقول متسعوب سبب تركي كوباد مسلمة marka labaad waa dal soomaaliya abaal ku lahan oo wakhtigii laba kun iyo koob iyo tobankii abaarta ba'aana ay ku dhufatay dalka soomaaliya dalkii sida walaatinimadale ugu soo gurmaday dadka soomaaliyeed walow gurmadkii iyo mucaawinadii turkiga ka timid u dadka ay gaaray ay farqaha ku shubteen oouu ka mid ahaa ninkii ku caanbaxay soddon jir soddon milyan oo wakhtigaasi isagu dhaqaalaha samaystay xilligaasi oo dowladda hogaaminaya sheekh shariif sheekh axmed gacayarana uu ahaa mucaawinadii iyo

محمو لكن أرنت ماشة على واحد هاي، من أنت يا على هندل كاجا جودي سأرنت كتاعن يا أرنت دل كلا أو دبدة ها كتاعن وحنوجنا هاي سوامالي اللي بعد هذا كتاعن يو حسوق دل كشعب كارلو هاي يو يدروفها كتاعن حتى مارك تي إن عقلك السليم كوا حوكاني كرا إن أرنت سوامالي يعني أنا جعل لوقبته أرنت تركي جرا مارك تو حويان جعلت كلا لوقبته لكن رئيس حمص حمس يمدحوني إيه حسق محمود أيوة حسوق كسر الله سعانه إن ده كفير سنعي hadal <laughs> iyo gurmad iyo garab toona aan ku hayn turkigaan u gurman haynaa ma gadmayso wax gadmaya ma ah haddii ay samayn lahaayeen arinta laascaanood ka taagan iyo xasuuqa dadka shacabka halkaasi lagu hayo haddii ay garab ka siin laaayn ka hadli lahaayeen mowqaf adag oo wadaniyadeed oo soomaalinimo oo dalka soomaaliya matalaada iyo madaxda ay sheegan hayaan matalays ay kaga hadli lahaayeen ta turkigana inay u gurmadaan ayadana maysan xumaateen tanna afkaan ka qabsanaya o indhahan ka fiirsanayaa sida t v baan u fiirsanayaa ta turkigana waadhibwayy madax yi muwaadinka soomaaliyeed iyo muaadina turkiga midkyma-lidsomaliga mas-ulay ayksomaaliga waaka aamusaya kamaumikalewnunaayo waanu gurmanaya wgadmasa maa marka arintaas dhaliishaasay leedahay ra-iisal wasaare xamsan waa leeya waa qof la leeyahay qof awoodiisa iyo kartidiisa iyo caqligiisa midna ku socdamaa caqliga xasq maxamuudiyo ismaaciil cumar geelle ayuu ku shaqaynayaa waana magacuyaal waana maqaar saar aan macno soo kordhinhayn nidaam dowladeed kuma hogaaminhayo oo maaragtay aragtidaeda ma haysto mid xataa maaragta matalaad kagama hadlayo waa nin dhoohan oo meesha la keensaday marka wax macno uu soo kordhinhayo malahan waxaad moodaa in nin guri ku xidhan oo xabsi guri ah sidiisoo kale ayuu dhaqankiisa ay u muuqdaa

تلك ااا درايفي هذا مجال هذا ااا مقدس يكونوا الحافظات قارقات حاليه عيلهاين وحيدوله دو اي قسم اي سين اي برت تك أو مارتي جورع الله وضع الاري وحرمتها السمايين هي قدوميها قبل ك بنادرة وهذا يساقو حرمة العيل هي انكارتي تتك شعب كاين عضيو را لمو يكون عضيو عفمات بعبار الله على ريدلك هدي بدي سو ديس دي لمو قمة شيخو دمباينس ااا مركه تتك شعب كها بلش كده اين كرام الله سو bal iska daa in la taageero bal isk da in wax loo qabta xoolahoodii baa la gowracayaa waa nasiib <muchas> darre marka halki ugu xumayd dadka soomaaliyeed waxaa la og yahay inay oolodhaqata yihiin waxay ku tiirsan yihiin dowlad maaha ay mushaar ka qaataan ma ahan dowlad waxa ay ku tiirsawaa waxa ay iyagu leeyihiin nin ganacsi samaystaiyo nin xoolo dhaqataoo miyi ku noolba xoolahooda ayay ku nool yihiin yogacmahooda iybeeraha fashaan haddii marka wax weyaan halkii garab lagu siin lahaa ee xoolahaasi sidii loo tayeyn lahaa calafkooda loo beeri lahaa dawooyin loo siin lahaa abaaraha soo noqnoqday iyo biyo loo samayn lahaa oo maaragt garab lagu siin lahaa gowracbaa loo dheeraynaymarka arintaas ayaa ka taagan magaalada muqdisho reer muqdishona cabaadka iyo maratcalaacal kasoo baxaya ee aad buusareya madaxweyne xasanshee maxamuud iyo dowladiisaarintasku samayns markawaxaaogaantaa reer muqdisosomddawraaaabagamd intii shilmaadka <laughs> loo qaybiyo ciidankii eritria etoobiya a laga <laughs> iibiyoo lagu <laughs> maragtay lagu <laughs> baabiiyey intii laga soo dhaadhiciyo mudaharaadka beenta dhigi jiray waxaa rajeynanaa marka dadka inuu caqligu shaqeeyo dibna ina xusuusataan in xassheekh maxamuud markii hore uu igu awrkasanayna inuukursiga idigu gaaho ahayd maantana uu dib idiinsoo laagay weerkii casaae ikraantari loo xidhanay agi kudambeysa weerkii casaaee xildhibaan aamino loo xidhanaya aw agii kudambeeya aawa ciidankii elitriyo etoobia laga iibsaday halkaasu maqn age udabeysa beenta iyo robagandhada dadka soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay nidaamka dowliga laga horkeenay waa inay ogaadaan oo xaqiiqada dhabta ay ogaadaan madaxweyne xasek maxamd dal soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed dan iyo muraatoona kama lahan waa nin waxweyan shaqaysanhaya oo dhaqaalaa umada soomali magaca dwlada ku shaqeysana talyaaniga hadda wuxuujooga bigeynta shidaala iyokhyraadka dalka soomalia leeyaay halkaas waa nin dilaal sidiisaoo kale u dhaqmayo ma aha nidaam dowladnimo iyo madax iyo danqashadad soomaaliyeed u dhaqmaya malaha madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ee laydinga horkeenay reer muqdisho ee aad filla soomaalia dgu gal aad lahaydeen waa ninka ay mucaaradka idingu awrkacsanaya ay sheegeen inuusan soomaaliya u men inuu daar dhisto iyo inuu guri dhisto iyo inuu dhaqaala samaysto cabdiraxmaan cadshakuur ninka ugu mucaaradsan bu a uma muuqda buu yii farmaajo nin dhaqaala samaysanaisagaa ka maraati kacay marka mushaaraaamasan jirin amniga magaalada sidakasoo ia laimagowramb dhukbgmadaene amamd ada waaala soo warinaya in dhulkii xeebta alalan ama ea alalan martladhao rbo ku yaalay ee u diiday madaxweyne farmaajo in qoyskiisa adqybi boobka dhulka lagu hayo boobka maarata hantida lagu hayo xoolihiinao laqalhayo dariiqyada oo madaxa bad laydingala dhacayo cid is weydiinaysaisla intaasoo dhanba waxaweyaan garab baad ku siinayseen markii uu raadinayo kursiga waan qabiilbaana ku taageerasa odayaasha lasoo taagnaa farmaajo wa abil farmaajo waa sidan maanta inay haddana calacalaan haddii wax qormaya ma aha marka u horeysa eaad maratwax taageersaad mrt qrigaswaqrigaqaads midaaad kadhalas waad ka faads waa ind ka fiirsato

انتا ساره بينك و سوق قبل قبل هيك اصاب بينك ايضا كلا البرامج اللي يقرصونه عنيس انتا برامج كمان اللي بدنا نقوم